madaxweynaha dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey fadhigii mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho. Fadhigani ayaa ahaa kal fadhigii 10-aad fadhigiisa 20-aad ee ay yeeshaan mudanayaasha baarlamaanka oo ay soo xaadireen 305 xildhibaan. Kulanka uu shirgudoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka aana guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta kala qayb gelayay mudanayaasha fadhigooda, iyadoo uu ugu horreyn kulanka furay kusimaha guddoomiyaha kuna soo dhaweeyey madaxweynaha. Maanta waxaa marti inoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida sharciga uu qabo axdiga ku meelgaarka ah, wuxuu dhigayaa qodobkiisa 44-aad, faqradiisa 1-aad iyo 2-aad iyo 3-aad, madaxweynaha baarlamaanka inuu la kulmi karo 3 jeer, kalfadhiga baarlamaanka oo la furayo sanadkiiba. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn ku bilaabay khudbaddiisa ka hadalka dastuurka iyo arrimaha la xiriira, wuxuuna sheegay inuu dastuurka gacan siinayo balse loo baahan yahay in sharciga lasoo marsiiyo isla markaana la ilaaliyo sharciyadiisa iyo sharci ahaanshaha cidda soo qortay. Mudane guddoomiye, waxaan bilaabnaa arrimaha dastuurka oo ay ahay in wax badan laga qabto, haddana aan doodo inuu ku socdo si aan sharciga waafaqsanayn una adeegayno maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Khaladku waa khalad, waana in loo saxaa sida uu yahay, waana inuu maraa dariiqda loogu talagalay. Waxaan la soconnaa guddiga madax bannaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay isfahan la'aan la sheegay in ay soo kala dhex gashay isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, wuxuuna sheegay in aysan jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta, isagoo carabka ku dhuftay in aysan jirin khilaaf gaar ah oo kala dhexeeya ra-iisul wasaare Sharmaarke. Waxaa lagu talagalay dowladdaana inay qabato hawlo muhiima oo lagu gaaro dowlad rasmi ah oo dadka ay soo doortaan. Waxaan shaki ku jirin mushkilo amni aan haysid. Mushkilada amniga oo aan la sheegin sida u xalisi lahaa in dastuur nagula mashquuliya, waxaan aaminsanahay waa marin habaabin. Madaxweynaha ayaa intaa sii raaciyay in beesha caalamku ay horay isugu mashquulin jirtay in ay lug ku yeelato mar kasta oo uu khilaaf soo kala dhex galo mas-uuliyiinta dalka, balse ay xilligaani ogaatay in Soomaalidu gaartay xilli ay mashaakiladooda dhammaysan karaan, uuna tusaale weyn u noqday kii lagu dhammeeyey gudaha baarlamaanka, isagoo baarlamaankana ka rajeeyay in wixii jira ay ku dhammayn doonaan gudaha baarlamaanka. mashaakilkana haysto dhan waa xalismay, taasna waxay ku imaan kartaa inaan iska kaashanno muasasa kastana ay gudato waajibaad. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn baaq u diray ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay dowladdooda taageeraan, isagoo beesha caalamkana ka dalbaday in ay ka taageeraan sidii dalka nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Iftiimaayo ummadda Soomaaliyeed, aan wada hogaamino. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum intaa kadib ayaanu la kulannay wasiirka dhaqan celinta iyo arrimaha bulshada xildhibaan Barofasoor Maxamed Cumar Dalxa, oo aanu weydiinay sida uu u arko khudbadda madaxweynaha uu u jeediyey mudanayaasha baarlamaanka. San runtii taabanaysayna dhinacyo kala duwan oo siyaasad ahaan iyo amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba xaaladda guud ee dalka. Marka keliya meeshaasi kuma uusan ekaanin, wuxuu misana mid haddana usii tixraacay muddadii dowladda fadlanka beelgaarka ee Soomaaliyeed shirkiwejisiyadajib. Dhanka kale, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey mooshin ku saabsan in xukuumaddu ay kalsooni soo weydiisato baarlamaanka. Mooshinkan ka dhanka ah xukuumadda ayaa waxaa soo gudbiyey 111 xildhibaan, iyadoo sidoo kale loo qeybiyey warqad jawaab celin ah oo ka timid ra-iisul wasaare Sharmaarke. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.